مركزتا او بلشا اي ميل كلوش هاي قرن نبدا اذا اساس وحا اوه وحا لا يرادين نبد قليدا او اي سببتو تهي حداي هرمر تهي حداي نورش بلشا تهي حداي اي قرحسي تهي يا هداي شريتانك بين ادمك سوى اي تهيبا وحا اساس وحا ويلي وحا نبد قليدا dad ka saaka halkan fadhiya waxay marxaati ka yihiin mandaqadare in ku noolahay ee geeska afrika iyo marka lagu daro dadkii soomaaliya la isku oran jiray ee aynu ka mid ka ahayn iyadoo aan maanta leena aqoonsanayn ayadoo caawinada dawladuhu ay nasiiyaan ay hadaynu wax laynugu tarana ay tahay somaliland dalka ugu yar in haddana adduunyada oo dhammi ka markhaati furayso in horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna mandaqadan aynu ku noolay aynu ugu fiican nahay taa waxaa keenaya xilligii uu wasiir saleeban ka sheegayay ee 91-kii 1919-kii masiibadii ummadda soomaaliya ku habsatay ka bacdi kalidii talis ee dowladdii joogtay ee burburtay cidda qura ee ka badbaaday waa reer somaliland haddii su-aal la isweydiiyo oo soomaaliya qaybteedii kale miyaynu ka fiicnayn muslim baynu wada nahay dadkii wada noolaa baynu nahay maxay iyagu uga badbaadi waayeen inu innaku aynu uga badbaadnay waxaynu kaga badbaadnay wada tashi wada hadal iyo nabadgelyo bini aadmiga sidiisaba waxna way ka dhexeeyaan waxna kama dhexeeyaan waxa bini aadmiga ka dhexeeya waa haweeye waa nabadgelyada iyo wada noolaashaha intaynu saaka halkan fadhidaa aragtidaynu ku kala duwannahay siyaasadaynu ku kala duwannahay xisbiyadaynu ku kala duwannahay laakiin waxay naga dhexay waxa weeye inaynu wada noolaano reer laascaarood waxay ka mid yihiin maxaan ku dhahday bulshada reer somaliland waxay ka mid yihiin oo aasaaska ahaayeen dadkii maxaan ku dhahday somaliland xilligii maxaan ku dhahday 91-kii dibudhiskii nabadayntii beeraha reer somaliland ee ka dhacay gobollada dalka intiisa badan laga soo bilaabay boorame hargeysa berbera burco sool togdheer iyo sanaag bay intaasuba ay ka wada dhaceen waxay ahaayeen dadkii qaybta ugu badan qaatay salaabaan ooga markhaati furaya ayaantii dhowedaanu laascaano joognay munaasabadan anagu ka hadlaynay waxaa hadalkaygii ka mid ahaa reer sool raggii maalintaa joogay talada dalka ee reer sool iyo dadkana way hayeen oo gacantay ku hayeen ta somaliland inteeda kalena qaybta ugu badan bay ka qaadanayeen dadka reer somalilandna waxa ay ahaayeen dadkii la martiayay ee aqoonta maamulka dowladnimo dhaqanka laga martiayay bay koob ka ahaayeenoo sheekh cabdillaahi cali jawhariya baa markhaati ka ah markii boorama la joogay cabdiraxmaan aw cali baa markhaati ka ah madaxweynaha joogay saleebeen baa joogay ibraahim dhagowna halkaa fadhiya baa jooga rag fara badan oo fadhiya baa jooga si kastaba ha ahaatee talaabadan maanta madaxweynaha uu ku taliyey inteena kalena aynu la ogol lahay madax dhaqameedkeenna aynu nidhi ayagu maanta arrintaa hormuudka ha ka noqdaan waanaynu ku wada taageeraynaa waxaanaan isleenahay labada madax dhaqameed haddii ay isu tagaan inay arrintaa maxaan ku dhahday ay ka wada hadlaan oo marka ugu horeysa lagu soo dabaaro xaaladda nabadgelyada halkan intii la joogay go-aankii la qaatay waxa uu ahaa oo madaxweynuhu kow ka ahaa guddidan lagu xil saaray waayeel badan
او كسو جيدا قبالكا او دادكي نبادين تاكا شقين جيريا او سياسيين دالكن كسو مرايو حيلل بدون وزيرا كسو قبته اي كوچيران او اي كوچيران دا رقان عساتا او اي كوچيران رقوا ييلا او يقونا هالكن عنك عنو كوادا ببحرين كل المدحوينة يقولان وزيرا دا بالله يا شي وحالا سو جيديا وحايا حيد نبات قليل دو مي اي مقا عرعيرنا عين لعاد كيمو ديغان كاسما وحي تبشا وحي درانا وحي عرقتا قولو اللو بي هايو يقونا يا رنتا دو كسو جيديا انتا كالانا اي كالا قيم كالان هالو قصما ايو هيدا ما انت هالكن كسو جيدين مينو سيدان اي نقطي يا سيدان اي نقطي او هالكن كاقر نقيمينو اللبادي دينا هالكن مو دي تشوغان odayadana waan habaleeyayna golahan ay nagu magacdarnay ee taageerada arrimaha nabadda soolna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin aad iyo aad baan u habaleeyayna garadada iyo maxaan ku dhaadaa ee salaadintana waxaynu leenahay aragtiyaha ninka garaadka iyo ninka suldaanka ama madax dhaqameedka waxa ay leeyihiin waxa weeye waa nabadgelyada waxay wax ku maamulaana waa wada jirka aragtida beesha ay leedahayna waynu wada taageereynaa waana laga garaabayaa waana laga hadlayaa cidii maxaan ku dhahdaaye ka qayb gashaabana kaalinteeday ka qaadanaysa aad iyo aad baynu odayaasheennana ugu makalsoonnahay waxaynu cid walbana leenahay ilaahay arrinta ay nagu garab galo aad iyo aad baanu mahadsan tihiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. ما تكيش سما. ما شاء الله. سامح ما عاد كش بسيط. واحد كش بتحيل مفرم. طبعا $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية طن بات كش بنكرتها لبات طن بات كش بنكرتها.